maanta soomaaliya olaalayaal waxay u baahan tahay hiilo hiilay u baahan tahay cid kalena hiilo kama rabta alla ka sukow annakaynaga rabtaa soomaali haddaanu nahay cadow kale maanta ay leedahay soomaali uma jeedo oo uga weyn annaka laftarkaygaana horaan waxaa dadkii hore ay yidhaahdeen kun qof oo wax dhisaysa waxaa ku filan hal qof oo ka dambeeya oo duminaya waxay dhisaan iyadoo taa ay jirto bal maleh haddii hal qof oo wax dhisaayo kun wax duminaya ay ka dambeyso xaaladda soomaaliyeed maanta saasay u eg tahay yani kun qof oo wax duminaysa hal qof oo wax dhisaayo oo kale ay u muuqataa sannado badan oo shacabka soomaaliyeed ay ku soo jireen silic iyo saxariir waxaa muuqata rajo iyo yididiilo ay buddigu tahay dowlad soomaaliyeed oo leh dastuur sannado badan taladiisa la soo ururinayay dastuurka soomaaliya waxa uu ballan qaadayaa sarraynta sharciga sinaanta dadka karaamaynta xuquuqda aadanaha xorriyadda hadalka dhiirigelinta suuqa xorta ah taageeridda dadka laxaaskala iyo daryeelka carruurta iyo waayeelka soomaaliyeed sida caalamka uu dastaartiirta u samaysto laba siyaabood ayaa loo sameeyaa dal hadduuba rabo inuu dastuur samaysto mar waxa weeyaan in warqad cad loola tago shacbiga la yidhaahdo maxaad doonaysaan inaan idin qorno oo ayagaa markaa la dhegaystaa laga qaada aaraada kabacdi ay khubarada fadhiistaan wixii ay yidhaahdeen bay u tarjumaan luqad oo qaanuuni ah maadaama dalka uu ku jiray xasilooni darri oo tan hadda maanta intana keentay shanta qaaradood noo kala qaybisay ka mid tahay waxaa la go-aansaday in marka hor iyo horaan la sameeyo qabyo qoraal oo dadka ay ku fakaraan in loo bandhigo maadaama aan dalkii la wada tegi karin taasaa keentay in marka hor iyo horaan lasoo bixiyo qabyo qoraal kabacdina lagala tashado dadka oo isweydaarkaa loo sameeyey waxay ahayd duruufo gaar ah keenay dastuur baa la sameynayaa dadka siyaabo badan bay kula tasurjunteen baahi baa keentay in dastuur la qoro qarankii baa dumay waa la kala daatay kelmadda dowlad markii la yidhaahdo ragayga qaanuuniga ah dowlad markii la yidhaahdo idinkoo dhan waa taqaana laakiin waa idin xusuusinayaa keliya saddex waxyaabood ayaa lagama maarmaana inay jiraan dowlad saad u noqoto qodobka koowaad waxaa weeye inuu dal aada leedahay oo xuduudiis la yaqaan waa inaad leedahay dad ku dhex nool dalkaas waa qodobka labaad waa inaad leedahay gobonimo gobonimadana waxa weeyaan dastuur iyo shuruuc lagu kala dambeeya dalkaas iyo dadkaasi lagu maamulayo laguna kala dambeeyo marka dalkii allahna siiyey alxamdulilah dadkiina allah abuuray alxamdulilah oo rabbilcaalamiin gobonimadii meeday marka gobonimadii ma haynaa dastuur miyaa jira sharci lagu kala dambeeya maa jira kii wax dilo wixii qaban lahay ma haynaa wixii dadkii u baahnaa adeegii loo qaban lahaa ma jiraa yacni waxaasoo dhan waa maqan tahay marka fiirada iyo baahida keentay dastuur in la helo laguna kala dambeeyo waxaa keentay gobonimadii baa maqan markaan hadhowdii dastuurka aan qodobqodob aan cutubcutub aan u galnaad arki doontaan waxaa meesha ku qoran maalin dhaweyd malaal xamar hadda odayaasha oo traditionalka ah iyo axzaabta aan la hadlaynay qolada rabta qodob baa jira odhanaya soomaaliya waa gob oday baa soo booday wuxuu yihi soomaaliya waa gob meesha mee soomaaliya waa xor ku dhig buu yidhi marka meesha halkaasa waxaan bilownay inaan fahamno waa maxay gobonimo waa maxay xornimo soomaaliya maanta haddaad fiiriso waa xor cid haysata ma leh ayadaa is haysata laakiin gobonimo markaad tiraahdo gob baan ahay markaad tiraahdo ma aha micnihiisi jawaari nin oo reer fiican buu ka dhashay dhiiggiisa buluug waaye kaas kalena reer kaluu ka dhashay dhiiggiisa cagaar waaye ma aha ama reer hibloo baan ka dhashay aan gob baan ahay ma aha
goobnimada dhabta ah waxa weeyaan hadii dawlad ay tahay hadii qof tahayba waxa weey hadii qof ay tahay aad leedahay aniga gobaan ah hadaan leedahay waa markii horeysa ma isku filan tahay adiga mis qof baad gacanta u horsata hadii aad isku filan tahay shakhsiyan ma ku filan tahay inta adiga aad u xil saaran tahay reerkaaga caruurtaada kuwa adiga kuwa xaq kugu leh alla ku saaray xuquuqdooda ma tahay qof oo intuu baxo shaqaysto wixii soo gala dakhligiisii ka adag inta isaga xaqa ku leh damaanad u qaadi karaya haddii intaas aad karto oo intaas aad awoodi karto ma tahay qof oo dadka xaafadda uu degan yahay ama bulshada uu la degan yahay waxtar u leh beneficient u ah dasaatiir marka la sameynayo lagama sameeyo lagama sameeyo hadal oo inta la fariisto hore lagama qoro baahi baa keenta shacbigaa la weydiiyaa aaraadaasi oo iskhilaafsan baa waxaa lagu dadaalaa in la tarjumo dhanka tirabuurta ay u badan tahay markaa in la xeeriyo ay noqonaysaa la tashigaasi marka waa muhiim marka dastuurna sidiisi waxa weeyaan xuquuq buu ku siinayaa laakiin samayntiisi waa fursatulcumr hal maray kusoo maraysaa maalintaasaad u baahan tahay inaad si dhab ah oo yacni lillaahi ah aad u fakarto aadan u fakarin siyaasi ahaan aada u fakarto rijaalu dowla waa kala tahay qofka siyaasiga ah iyo rijaalu dowla labay kala yihiin siyaasigu wuxuu ka fakarayaa waxyaaba dan khaas ah ama muddo gaaban leh shan sano haddii lays dooranayo muddadaas shan sano ayuu ku siinaa laakiin rijaalu dowla uma baahna in la doorto uma baahna inuu maartaa meel magiciis yahay muwaatin caadi ah weeyaan laakiin fakaraya konton sano boqol sano xaggee bay gaari kartaa muxuu noqon doonaa generationka soo socda ayuu fakaraa kaasaa layidhahda rijaalu dowla marka maanta soomaalida muwaadiniinteeda waxaa looga baahan yahay inaynu u fakarin qabiil inuusan u fakarin siyaasi inuusan u fakarin shaqsi laakiin uu fakaraa kuwa soo socda generationka soo socda inuu ka fakaro konton sano ugu yaraan boqol sano inuu maxaan uga tegi karaa oo dalkaasi aan ugu dambeyn karaa markii sariirteeda oo tii rabbi ii timaado oo anoo mabsuud ah aan dhihi karo maanta hawshooda waa qabsan karaan ayuu ninkii markaa ku geeriyoon karaa weyaan isweydiin haddaba dastuurka ugu horreeyey oo soomaali ay soo yeelatay ayada ma qoran waa kun sagaal boqol iyo afartan iyo sagaalkii baa la qoray kun sagaal boqol iyo afartan iyo sagaal dastuurkaasi waxaa qoray qof hindi ah wafdiga hindiga oo u fadhiyey united nationka ayaa qoray wuxuuna qoray markii haddii alla kuu roon yahay oo toban sano la siinayay talyaaniga talyaaniga markii toban sano la siinayay ayaa haddii alla kuu roon yahay uu yidhi heshiiskaas keliya talyaaniga la siin maayo waa in dastuur lagu lifaaqaa iyagaa marka loo xilsaaray wafdigii hindiga loo xilsaaray in uu soo qoro una keeno marka tobankii sano afisa u taqaanaan administrazione fudishari italiano somala la dhihi jiray afis heshiiska konton ilaa lixdankii uu ku joogay dalka waxaa ku lifaaqnaa dastuurka isaga oo sagaal qodob keliya ahaa waxaa inoo xigay kii lixdankii oo isagana kusoo samaysmay baarlamaankii la doortay oo lixdankiina aftida loo qaaday aftidaas la qaaday waa la hayaa weli codadkeeda haa iyo maya dadkii waa loo fooday masalan haddii banaadir aan kasoo qaadano lix iyo labaatanna haabay kun haabay yidhahdeen shan iyo tobanka shan iyo tobanna maya yidhahdeen yacni beledbeledaa loo dhigay muqdisho intay tiri jubbada hoose maxay ka tiri jubbada sare maxay ka tiri jubbada hiiraan maxay tiri mudug maxay tiri and so forth totaalkii markii dambe waxay noqotay natiijadii hal milyan iyo todoba boqol iyo labaatan iyo afar ayaa haa tiri boqol isideetan iyo laba kunna waxay yidhahdeen maya kii lixdankii weeyaan markaa ka marka waxa weeyaan kii lixdankii lasoo sameeyey oo muddo lagu soo mooday sagaal iyo lixdankii waa tii la joojiyey oo waa la laalay dad badan baa waxay u qabaan in la tirtiray lixdankii lama tirtirin waa la laalay xaanshada koowaad waxay odhanaysaa dastuurkaasi waa la laalay intii aan la socon karin
magciisi intaan la socon karin spirit revolutionary yani ruuxiyadda kacaanka aan la socon karin waa laalnay ilaa aan bedelnaba yiraahdaa marka kacaanka wuxuu soo saaray warqadii ugu horreysay oo siyaasadiisa ahayd oo marata 11 qodob ah ayuu soo saaray 11 kaasoo qodob oo ayuu ku maamulayay dalka 69 ilaa 1979 waxaa ka mid ahaa in la abaabulo bulsho ku dhisan shaqo iyo mabaadi' cadaalad bulshadeeda iyadoo la qadarinayo bay-adaha iyo xaaladaha shacbiga soomaaliyeed qodobka labaad waxay leedahay in la diyaariyo lana hagaajiyo horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo dhaqanka si loo gaaro horukac degdeg ah qodobka saddexaad waxay leedahay in la ciribtiro wax akhris qoris la-aanta lana horumariyo dhaqanka soomaaliyeed ee hodanka ah qodobka afaraad in si degdeg ah horitibyeyn leh loo gundhigo xaaladaasi suurtagelinaysa qorista farta soomaaliyeed in gudashada xil qarameedka laga ciribtiro musuqmaasuqa xukunka fawdiga iyo wixii kaloo leh iyo fafaalo dhaqan bulshadeed ku fadaro ah qodobka lixaad waxay yidhaahdeen in la baabi'iyo axsaabta siyaasiga qodobka toddobaad in goorta habboon la abaajiyo doorasho dadweynaha caadi ah oo dhagar la-aan ah intaas waxay ahaayeen toddobadii qodob oo arrimaha gudaha ay u soo jeediyeen shan qodob ay ku dareen waa arrimaha dibadda in la taageero si isbahaysiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada u halgama is-xureynta gobonimo doon qarameed in lala dagaalamo qaab kastoo gumaysi ah iyo gumaysi cusub in loo dagaalamo midnimada ummadda soomaaliyeed in si buuxda loo aqoonsado nabad ku wada noolaashada shucuubta adduunka oo dhan in la raaco siyaasadda dhexdhexaadka wax ku oolka ah iyo in la xurmeeyo lana aqoonsado dhammaan ballanqaadyadii caalamiga ahaa ee jamhuuriyaddii soomaaliya ay horey u soo gashay intaasoo qodob ayaa lagu dhaqaayay dalka 10 sano 69 ilaa 79 ayay ku dhaqmayeen laakiin isu diyaarintooda waxay isu diyaarinayeen waxaa weye xaashiyay soo saareen xaashida koowaad iyo xaashida labaad iyo xaashida saddexaad ama axdiga koowaad axdiga labaad axdiga saddexaad la yidhaahdo marka axdiyada aan soo koobo axdiga magaciisii midna wuxuu ahaa 4 Abriil mid wuxuu ahaa 7 Abriil kan ugu dambeeyey yani 7 Abriil midka ugu dambeeyey soo saareen kaas wuxuu ahaa marka xisbiga hantiwadaaga kacaanka soomaaliyeed yacni marka waxaa intaa markaan soo fiirino waxaad garanaysaa marka 1947 ilaa 1969 waxaanu lahayn axsaab siyaasi ah 1969 ilaa 1979 xisbi la-aan baan nahay xisbiyada waa la laalay waatay ku jirto xaashidooda 79 marka dastuur bay sameeyeen 79 dastuurka la sameeyey waxa weeyaan dastuurkii hantiwadaaga ahaa oo cilmiga ku dhisan oo ama loo yaqaano af soomaaliga guddoonka dhexe wuxuu dhan bulut birooga iyo xisbiga ayaa xukumayo ayaga ama awaamirta iyagu ka baxay 79 ilaa 89 baan bilownay dastuurkii 89 anagoo 7 qof ah ayaa naloo magacaabay guddiga soo diyaarin dastuurka in kan hanti wadaaga la bedelo yacni kacaanka markaa wuxuu fahmay qaldaadkii uu sameeyey ayuu rabay inuu ku saxo dastuur runta markaa idin sheego waxaa 7 qof aanu ahayn mucaaradna waa nagu jiray waxaa ka mid ahaa maxamed xaaji ibraahim cigaal oo mucaaradka ka socday allah yarxamo waxaa ka mid ahaa abukaat ismaaciil jimcaale allah yarxamo isna waa geeriyooday waxaa kaloo ka mid ahaa abukaat cabdullaahi macalim saddexdaasi waxay ka mid ahaayeen mucaaradka waxaa kaloo jiray rofesor axmed cali saalax rofesor axmed ashkir botaan iyo rofesor cabuud oo intellectual ka socday anigeyga idinla hadlaya maxamed sheekh cusmaan jawaari markaa wasiir baan ahaa maxamed siyaad baraan matalay beenmi idin sheegay dowladan matalay yani mucaarad intellectual xukuuma toddobadaasaan ahayn maanta 2 qofaa ka nool 7 qof aniga iyo axmed cali saalax oo UK ku nool labadeenaa ka jooga kan 1990 la sameeyey haddaa u fiirsataan markaa kooxda hadda aan iin sheegay magacyadooda wax kale lama sameynin yani waan garanaynay inuu odaga rabay inuu wixiis iska saxo
هناك معارض كين واسكت دينا وحن قلنا هل تيم يعني مركي أيامي هرا أو دود مركي برين ستومينج عند ميني ميت بان قلنا تدوات مركان سجاشن كي أكتوبر لبي إتوبن كذا أيام الأنسحي لكن هذه تاريخ السماس كان حن وحير إذا كشيء وحويان كي لحظة كي أنسوق عدني لحظة كي أنت نحر كيس هذا نقعدني أو نقلني كبعدين وحن فيرني حالة مركز جرت بربر كصوص على أيام مغلي بربر كاس هلا غهرت كا وحيابان هذا أركيس أنا أنك وحنو أرجنا ريبليك والله مركب ممكن ناصر أو ريجيني سو وحكون نافي سعيلي أدليس شكل هذا سعد نوع ريبليك شباب السعودة مركز وذا دواجرين وأركين قبائل با السعودة مركز واجرين فدراسيون على الربا مركز وعلى نهاية يعني وح الله وح هذا ما أنت أركيس ريبليك وح أوكل عصب مجرو وح ما أنت لو بهاي وحويان كلي ريبليك إنه يهنا نقرن له وأنسك قبرنا أنا لا سيب وح كنت هصان سيدل كان لوبت بعدي أنا نرى لبي تومن كي أكتوبر أي الله أنسحي كي سجاشن كي فدراسيون هان يفدرال كان الربا واجرتي وايد دتك وح آد ودي بيت لحد يسجال كي لحد كي لحد يسجال كي كل استعماله هنا سنترال جوامنت هيد لكن وعي الشعب بقى أي حوغير سريه وعي الشعب بقى ما أنت جوجا سوماليا مجاري كرو وعي جي سوماليا ولحد كي أها آد بوسريه حشود باجري كلا دمبين باجري تي مسوق ماسوق واجري بقول كي شنبوها بقول كي سجاشن ولا فلنا يعني وحي لكساي واي ودتكي اي ديب اوغو لابتين لكن لغا مارمان وحا هب دولاديت ان لسو عليو سي لو سو علينا وحان اوباهن هاي دستور لغو كردن بيو ان لحلو هدو لوكون يتوانكي لوكون يتوانكي كدقي هدان انشيغي صدن كاها وحي سو سارين قبي قرال كان وليل قبي قرال كان دستور كان لتشيغ ددوينا معني لو معنو دا كفير نيسا ميسا وقبيو قرال وقبي اويان نمبر 2 لا تشيب وباهي قولكم كوات او دستورك وحولي دستورك الصومالي وحاصل لك واه قرآن كريم كإيه السنة النبي محمد عليه الصلاة والسلام وحو نهرمرين يا مقاسيد الشريعة هي عدالة البلشدة مقاسيد الشريعة قفكي أنقرنينين أم لليرد أو تممدودا شيئا وضياشا مشيئا مقاسيد الشريعة واشان مرور مقاسيد وجيدوين كواوين أو شريعة التشريع أي قسم أيشو مال كسب كتابة عن بدن أركيستاني مبادي كل جودة شن والحاد أم بشريعة كوش قيسا قلبك كوات شكرا جزاك الله خير قلبك كوات وحواء الدين دين تين لقول لقمة لا كل غن كذا الله سمعيه قلبك الله بعض الشريعة أي لجلي تقريسو حاويان النفس الدين النفس يعني لقدة هرمارينتا لوريدة نفط أما نولش قلبك سدحاد وحاوين العقل ولوريستا إي هرمارينتا عقلية أما يعني قرواق سنانت قلبك أفراد أي شريعة الشريعة ودو حاوين النصر ترنك لوريدة هرمارينتا إي لقدة ترنك وارهير كفاعمل عرورتي إيه وحالا وحيد نفلي أو نقاقل أو نقدوه غضبك الشنات وقدم بيه وحاوين هنتي ذا المال تاسو هنتي قود إيه هنتي قار أي لمان وحيابها
taakulaynaya nolosh oo dhan almaala la yidhahda maalka xataa basha environment kan hadda laigu sheegay in moderat la inka dhigayo shariicadu waa ku jirtaa almaal ayuu ku jiraa hadda masalan hawada aan neefsanno soomaha waxaan taakulaya nolosha yes marka haddii aan marta halkan sun ku buufinaya ama sigaar ku buufinaya waxaan soo dhexgalay noloshaad inaan dhigo marka waxay leedahay hantida aan leenahay ka mid tahay baddaasi wixii wasakhaynaya hantidaydu waaya wiiga wasakhayna waa iska difaacaya marka hantida waxaa weyaan marka almaal aad maqasho maalka maaha shilimaadka jaabka la gashtay iyo geeli iyo lo-da keliya ma waxaa dhammaan wax alla wixii nolosha taakulaynaya waa maalkaaga oo noloshaasi taakulaynaya marka waxaa weyaan maqaasid shariicada lagu sheegay waa intaa waa diinta waa nafta hadda mid aan rabo inaan wax idinka sheega waxay tahay maxaa jiraa shareecada ay diinta number one uga dhigtay naftana number two naftii oo nolosha aheedba dhan wuxuu ku hormariyey addiin diinkana waa dhaqankii waa dastuurkii nafta ma badbaadi karto mana la dhaqi karo mana la dhowri karo mana la horumarin karayo haddaana jirin xeer iyo sharci isi lagu kala dambeeyo lagu dhaqaayo saas daraaddeed ayuu dastuurka koow u yahay kabacdiya nafta noloshii la samayn karaa xamaran hadda waxaan soo arkay hadda laba biryan moogahay kii wax dilay iyo agoontii hortoodu maro ayaa weli waa baabuurkiisu ku wataa ku kibraa faqradiisa kale waxaa weeyaan soomaaliya waa dal islaama dadkiisuna ku abtirsadaan dunida carabta iyo afrikaanka saddexaad dastuurka soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha afaraad haweenkoo ii dhegaysta haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysu magacaabo iyo saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madax bannaan ee qaranka qodobkan aada dood uga taagan tahay haweenkana way ku adkaysteen waa qodobka ugu xoog badan oo dastuur ku jiro haweenka ku saabsan qodobka ugu xoog badan oo haweenka ay geliyeen oo haweenka ay weli ku mintidu ahayn inay difaacaan faqradaasaa ka mid ah dooda keliya jirta waxa weeyaan saddexda laamood la idin sheegaya waxa weyaan waa baarlamaanka sharci dejinta waa fulinta ama xukuumadda aan idhaahdo iyo garsoorka saddexda awoodood iyo xukuumad waa mid ah iyo dhammaan guddiyada madax bannaan ee heer qaran ah sida guddiga xuquuqul insaanka guddiga bay-adda guddiyaal badanaa la samayn doona oo madax bannaan oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli ka madax bannaan howlahooda inay fuliyaan loo baahan yahay islaamku waa diinta dowladda diin aan ahayn islaamka laguma faafin karo dalka lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadida guud ee shareecada islaamka iyo maqaasiidkeeda maqaasiidku waa tan fasilishantii weyaan dastuurka soomaaliya oo ku salaysan mabaadida shareecada islaamka waa sharciga dalka ugu sarreeya isaga ayaana xukuumaddu hoggaansamaysaa wuxuuna hagayaa siyaasadda iyo go-aanada qaybaha xukuumadda oo dhan sarreyntaas xooga yar aan fasiro dad baa dhahaya sarreynta shareecadaa sarreysa maxaa dastuurka u sarreeya dhahaya laakiin waxaynu u fiirsanayn dadka saa u noqdinaya dastuurka soomaaliya oo ku salaysan mabaadida shareecada oo ku salaysan bayna akhrinaynin marka dastuurka maaha inuu sarreeya dastuurka waa la sarreysiiyey tusaale ahaan haddaan usoo qaato buurtan everest la yidhahdo ugu dheer adduunyada dhulka adda wax ku yaalla cunugeyga oo lix bilood jira haddaan qaado anig garabka saaro aan buurta everest la koro korkeeda aan fuulo ma cunugaas lixda bilood jira ma ku doodi karaa anigaa fuulay buurta everest mise aabbihii ay isaaray buu odhanaya marka micnaheedu waxa weeyaan kullamaa oo qodob shareecada uu soo baxo dastuurka yakhdac wuu rakuucayaa wuxuu leeyahy waa layga sarreeyaa shareecada raac aniga ma aha marka dastuurka waxa sarreysiinaya waa shareecada ee ma aha inuu asaga sarreeyo wax walba ka sarreeyo waxaa weeye marka dastuurka soomaaliya oo ku salaysan mabaadida shareecada islaamka waa sharciga dalka ugu sarreeya waayo waxaan soo marnay horey lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn dastuurka gobonimada soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya waa jamhuuriyad federaali oo gob ah kuna dhisan matilaadda dadweyne loo dhan yahay
شعبك الصوماليات وهل لمن كلا قيبين كره قبل نمذ جمهورية الصوماليات ومقدس لقمون حد وانا لقمون حد قدبان waxaa muuqata in dadaalkii gudiga madaxa banaan ee dastuurka Soomaaliya ay sameeyeen naacawdiisii iyo riixdiisii udgoonayd ay garaacday guri kasta oo Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliya waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyay oo ah in loo gudbiyo 825 xubnood oo ah gudigii ansixin lahaa. Kadibna markaa kadib ay u curato dowlad Soomaaliyeed oo ku shaqaysa rabitaanka dadkeeda. Oh.